الله ونحرسته محمد داهر أفرح مركب بلشدة سومالية لو إيغو وحا إنا قبحي نن آديات وقي مبادن وليبا إنه بحدينا قرال كي يو أخرس كي يسوغان تي تاريخ دي يدقن كا كوهولا وحاوي إنا لبحبو أها محمد داهر أفرح تاريخ دي سو كوبان هدان وحير كشيغو كوني سغال بغوري دوري كوتون كي أيوحو كل شيء degmada jariiban oo ka tirsan gobolka mudug waxbarashadii dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare ba wuxuu ku qaatay magaalada muqdisho kadib wuxuu waxbarasho u aaday dalka yemen markuu shahaadadiisa koowaad ee jaamacadda ka qaatayna wuxuu u wareegay dalka ingiriiska oo shahaadooyinkii kale ee jaamacadda uu ka qaatay maxamed daahir afrah anigu anoo arday ah ayaan dhowr iyo 80kii sheekooyinkii uu qori jiray iyo xidigta Oktoobar maqaaladiisii iyo hawlihii qoraalka uu ku jiray ayaan had iyo jeer aalay markaan joornaalka akhrinayna ku arki jiray wuxuu ahaa nin lama jarto oo qofki doonaya inuu wax qoro runtii uu hiigsan karo fikraddiisii iyo afki wanaagsanay wax ku qorayay sidii qoraaladiisii ay u wanaagsanayeen wax ugu cabiri jiray waxaan xusuustaa dhowr 80kii 4 buug ee loogu akhris badan yahay sheekooyinka ahe loogu akhris badnaa dalka gaar ahaan magaalada Muqdisho buug kamid uu isaga qoray oo la yiraahdo Manafay 4 buug waxay kala ahaayeen Manafay oo isaga uu qoray ayaan daran buuga la yiraahdo buug kale oo isaguna la yiraahdo Saaxiibo Kasbo iyo buug kale oo isaguna la yiraahdo adeegto afar buug oo waxay ahaayeen aad iyo aad bulshada wax akhrisa ama wax qorta hab qoraalkooda iyo waxa ay ka hadlayeen iyo sida bulshada baahideeda ay u tilmaamayeen wax weyn uga tilmaamayeen marka buugta ama buugaas runtii aad ugu soo caanbaxay kadib isla sanooyinka wuxuu aad iyo aad wax uga qoray masraxa Soomaalida ayuu aad wax uga qoray riwaayadihii banaadiriga ahaa kuwii kale waqooyiga iyo dhulkan kale Soomaalida laga sameyn jiray abwaaniintii yacni wuxuu u arkay in dhaqanka Soomaalida la ilaaliyo oo riwaayaduhu ay matalaan ama ay turjumaan ama ay gudbiyaan dhaqan Soomaaliyeed oo baraxla marka maqaalaad badan buu xidigta Oktoobar ku qoray arrinta uu kaga hadlayo kadibna wuxuu soo saaray buuggii masraxa Soomaaliya buug la yiraahdo uu qoray ilaa haddeer buugga marka la doonayo in masraxa Soomaaliya wax laga qoro waa buug la xigto anigu waxaan aad isu baranay maxamed daahir allah uu naxariiste markuu dowladdii soomaaliyeed ay burburtay 1919kii meesha ay ka baxday dowladdii ilaalinaysay afkii dhaqankii taariikhdii suugaantii ay meesha ka baxday ayay noqotay markaa dadkii hawsha hore u hayn jiray jeclaa ee qoraalka ku dhex jiray inay qaarkoodna iska tagaan qaarkoodna ay suxil saaraan inay hawshi halkii ka wadaan isagu wuxuu ahaa dadkii u guntaday oo halkii hawshi ka sii waday oo gaar ahaan isku dayo aad ugu dadaalay in dhibaatooyinka dalka ka dhacay aanay saameyn weyn ku yeelan afkiga dhaqanka ummadda ay lahayd ololayaal badan buu sameeyey ururo badan buu sameeyey qoraallo badan buu sameeyey markaasaana anigu isla jaanqaadno anigu lafteeda markaa qoraayaashan markaa ka mid ahaa wuxuu aasaasay marka tilaabooyinka waaweyn uu qaaday xagga ama uu afka ku difaacayo ku ilaalinayay ugu horeeyay ururkii uu ka dhisay been ururkii qoraayaashii hal abuurka ee London uu ku dhisay markii dambana uu Jabuuti u soo raro markaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle gacanta uu garabka la qabtay oo uu la tabantaabiyey halkaasoo qoraayaal badan iyo dad badan uu isugu yeeray marka halka ayay marka hawsha marka ay ka bilaabatay kadib halka waxa marka ka dhashay Jabuuti ba inagu xitaa dad badan oo inaga wixii wax qori karay ama hal abuur lahaaba meesha la geyn jiray halka marka waxa ka dhashay oo kale oo Allah uu naxariistay afrax uu hormuud u ahaa dhismaha akadeemiga goboleedka oo iyadu af Soomaaliga kaliya ka shaqeysa horumarintiisa taasoo u taagan akadeemiga goboleedka af Soomaaliga yacni shanti Soomaaliya ayay u taagantahay oo waa regional halka laga yiraahdo annaga akadeemiyada hadda anigu doomiyahan u ahay waa qaran waa national laakiin taa waxay ahayd akadeemiga goboleed oo shanti Soomaaliya
أي مركا متليسي واي مركا هل كاس مركا أرنتا كسي ودي قرال الذي سي يتوبر كده لين يرد ينادي بدن مقدشة كده سنا يتوبر أفسو مالك وفري يدد بدن أو لين يرد قرال كي يو سوغان تجعل أو صوص هاري أديكو هول بدن بارونتي لحل وين بكتك أفرح واي ده معنى الله نحرست هذا دواء وقري ودي محمد داهر سيدي أي تال سلي هاي قفك عين كاها يا سيدا وشاكس إلا ما موسى والله أنا وكل حدين إن هاي هرت مركو هرا وحن جعلها هنا إن أنت عسي أدرى ويس كيسي دت بحدا قال المال كي هلا أبورك جود هان سو ماله دت سو ماله ده أورنتي دت كودا فرق موضع آد وتشعل قيمية وحن أدرى يا أنا مجا أكاديمية علم جفن كيسو جانتي يا شقاري هذا بكو هلا يا تعسي أيان أدرينا annaga baxdeenu aha baxdeena ayuu afrax way ka dhintay anigu wali ma ahaan saaxiib gaar ah ahayn aad iyo aad u sheekaysta mararka qaar kood ballama magaalada meel isugu yimaado ku sheekaystaan oo ahaan jirnay marka anigu waxay ila tahay si aynu uga samirno oo u sagootino oo u maamusno waxaan jeclaan lahaa in meedkiisa dalka la keeno oo si aas qaran ama si heer qaran loo aaso oo si guud aan uga qayb galno inagoo dhan dhamaanteen aad iyo aad baan arintaa u jeclaan lahayn maxay yeelay afrax markaad eegto qoraaladii uu sameeyay iyo wixii uu ka tagay iyo sidii uu afkeena iyo dhaqankeena iyo umadnimo uu uga walwali jiray iyo taariikhdeena waxa weeyaan waa wax runtii ay tahay wixii uu naga mudnaa haduu nool yahay iyo haduu dhintayba inaynu sameyno ayay anigu ila tahay marka saasaan aad iyo aad u jeclaan lahayn way ما دام وهلا ونحرست قف أهميد عنك أولها ودهن إلى لنت أفك سوماليا قرار الذي سي شيء كوين كيس إن ضد بدنا يجي علاين ما يتحس له هاي كده شيء أنت لا ولا قاضو سي كالنتي سي لو بوهي إن أدي أظهرت أنا وتع شيء جدا أنا وحن ربع أفرح وحو قري قرار الله بدن بولي wixii wax ka qoray horta inaynu eegnaa loo baahan yahay oo inaguna wax ka qorno maxaa yeelay qofka qoraagii wuxuu wax ka qoray waa wuxuu si leeyahay ummada waxbay u tahay way sheekada maana fay qoraaladiisa caanka ka mid ahayd waxa kale oo ka mid ahaa qoraaladiisa galti macruuf isna buug la yiraahdo maqaalad ku soo bixi jiray waxa ka mid ah iyagana maqaalad ku soo bixi jiray xidigta october iyadana buug laga dhigo guur ku sheeg la oran jiray iyadana waxaa ka mid ah buuggii hadda aynu xusnay oo la yiraahdo masraxa Soomaalida oo isagana masraxa uu ka qoray waxaa ka mid ah buugga kale la yiraahdo hadda burburkan uu qoray la yiraahdo dal dad waayay iyo dunida damiir beeshay ayaa ka mid ah waxaa ka mid ah hadda ugu dambeeyay oo soo saaray buuggii ugu dambeeyay luqadda carabiga uu ku qoray oo la yiraahdo naafidatu al-ibtidaa fi mandaqati al-qaliij al-adam buug la yiraahdo kii ugu dambeeyay luqadda carabiga uu ku qoro ayaa isagana jiray marka aniga waxaan isleeyahay ama aan ku talinayaa isagu gadaashi inaynu horta fikradihiisii uu nagula dhex noolaa ahayd talooyinka wanaagsan iyo tallaabooyinka muuqda ee afka iyo dhaqanka iyo taariikhda soomaalida uu ka qaadi jiray oo ka horumarin jiray inaynu horta halkiisii ka wadno aniga waan hubaa afrax naadiyuu sameeyey oo been iyo akademiyada akademi goboleedka ay ka mid tahay wuxuu sameeyey dad buu soo saaray dad badan baa jira oo hal abuur oo qoraayaal oo isagu uu soo gardaadiyey uu soo gacan qabtay marka kaalintiisii horta waa halka laga yiraahdo soomaalida hebel muu dhimane wuu dhuuntee kaalintiisii dad badan baa ku jira marka aniga waxay ila tahay in wixii afrax uu shalay ka warwarayay markuu nala joogay inaynu ka warwarno afkeenni aan ilaalino dhaqankeenni aan ilaalino taariikhdeenni aan ilaalino dadnimadeenii ummadnimadeenii iyo aan ilaalino oo noqono dad wadaniyiina inay noqono ayaan u baahan aad buu mahadsanyahay kaasi wuxuu ahaa cabdulqaadir nuur xuseen maax gudoomiyaha akademiyadda cilmiga fanka iyo suugaanta oo barnaamijka dabagalka igala qayb galiyey qodobkaasi aa ugu dambeeyey barnaamijkeenni caawa tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo